runtii mowqifka ahlu sunna waljamaaca waxa weeye dadka in lala dagaalamo, waana cidda kaliya ahlu sunna waljamaaca oo qoladaa la dagaalanto baabi'isay oo haddana deegaamo badan ka xorayday, haddana u taagan oo ummaddii u iftoonaysa in la iska dhiciyo qofkii ku dhinta inuu shahiid yahay, qofkii ayaka dilaana inuu janno ilaahay rasuulkiisa ugu bishaareeyey. waxaa ilaahay rasuulkiisa yiri duuba liman qatalahum aw qataluuhu, waxaa geedda duuba la yidhaaho jannada ku taalla harsanaya, shajaratu duuba waxaa iska leh qofka kuwaasi ay dileen ama ayaka dila. marka dilkooda iyo haddii adiga ay ku dilaanba waa laba waxa weeye aad iyo aad guul u ah weeye, waa laba guul. marka kii ku dhintay dilaan, guushaas nebigu ugu bishaareeyuu helayaa, shajaratu duubaa buu helayaa. wax alla wixii dhibaato iyo dembi asagu uu sameeyeyna waa laga wareejiyey, oo qoladii maleegtay waxaasaa la wareegaysa, qoladii u iftootaa la wareegaysa, u jawaabtay oo diin uga dhigta waxaas. waxaan leenahay marka intii ku geeriyootay waa shuhado, intii ku dhaawacantay waa dhiiggii maalinta qiyaama loo soo celinahayo shahiidnimada. markaa qofka calaamo ugu noqonahayay waa musiibo ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar badan uu u yeelay, laakiin laga naxaya weeye. marka qofkay dhaawaceen iyo qofkay dileenba waxaa u yaalla fadligaas faraha badanaa nebigu u yaboha calayhi salaatu wasalaam ilaahay inuu siinayo, ayaa rasuulkeennu sidaa ku jawaabay. mowqifka marka ahlu sunna waljamaaca, culimaaddiinka ahlu sunna waljamaaca meel kastay joogaan, waa in lala dagaalamo nimankaa oo waddanka laga zuuliyo, waa in waddanka lagu soo celiyo amni. dowladda soomaaliyana waxaan ugu baaqaynaa inay nagu hogaamido, nagu horkacdo, oo meel kastoo la jooga nagu horkacdo, ayna u aqoonsato culimada soomaaliya inay yihiin culimadaa dadka u danqanaysa oo u dhimanaysa oo u dhaawacmaysa oo dhaqaalahoodii ku bixinaysa, inay tahay kuwii ummadda hore u badbaadiyey oo ilaahay sababta uga dhiga boqolkiiba boqol waa muslim soomaaliya in la yidhaahdo inay kuwaas yihiin. waa inaysan u aqoonsan kuwa u iftoonahaya in dadka saas loo ifteeyo loo laayo, waa inaysan culimo aqoonsan. taasna dowladdan ugu baaqaynaa, waxaan leenahay annakuna dhammaanteen aan isgarab dhisanno, aan dowladdii ku gacan siinno sidii loola dagaalami lahaa, tafaruqa iyo waxyaabahaasoo dhan aan ilaalinno midnimada looga adkaan karaa ee loogama adkaan karo, khilaaf iyo kala tag iyo kala dheeraasho loogama adkaan karo. waxaa looga adkaan karaa in inta la iswaafaqo qofka guriga jooga, qofka magaalada jooga, qof walba meeshuu joogo uu dagaalkooda uu ka muujiyo. waxaan leenahay baaq halkan uga dirahayaa dadka ganacsatada ah ee dhaqaalaha ku bixiya arrintaas oo dhaqaalaha siiya shabaab iyo argagixisada. waxaan leenahay walaalayaal, ka tooba keena arrintaas. xoolihiinna ha bixinina, waxa aad xoolihiinna ku bixinaysaa waa ummaddiiniyo saas loo dhammaynayo. sakiirada goglan fiiri, gabdhaha goglan fiiri, hooyada uurka leh oo goglan fiiri, dhakhtarka dhintay fiiri, oo ummadda yacni ahay yacni halkii ku jiray ummadda aqoonyahamiinta fiiri. walaalayaal, dhaqaalihiinna ummadda ha ku gubinina, ummadda dhaqaalihiinna ha ku halaajinina. waxaan leenahay dhaqaalihiinnu yaysa maalinta qiyaama idinku noqonin naar korkiinna lagu dharoobo. ummadda ha ku halaaginina xoolihiinna, ha siinina dadka noocaasa xoolihiinna, ha siinina, ha bixinina xoolihiinna. ku badbaadiya ummadda in kuwaas ay ka badbaadaan xoolihiinna ku bixiya kaliya, ha ku bixinina in kuwaasi ummadda saas u halaagaan. waxaad ogaataa hal shilin haddaad siido qofka ummaddaa halaagay ayaad kow ka noqonaysaa, ummaddaas waxa halaagaad kow ka noqonaysaa. ayakana waxaan leenahay walaalayaal, ha ku bixinina xoolihiinna ummadda in la halaago, ha gacan siinina nimankaas, hal shay ha siinina. ayaan idin leenahay meel kastoo joogtaan, ama dibadda jooga ama gudaha jooga, soomaalinimo, muslimnimo, ikhwaannimo qofkay ku jirto oo ilaahay xoola siiyey waa ku imtixaanayaa. ha ku bixinina xoolihiinna
in ummada sidaasaa ka dhacday lagu halaago adigoo maqan oo wadanka ka maqan lacagta soo dhiibtay in lagu halaago ummada saas lagu galo waxa way gurigaagi balaayo kuugu soo hoyato aadanna ogeyn waxa kuu soo hoyday barina lagaala xisaabtami doona waa balaayo marka balaayadaasna inay ka digtoodaan ganacsatadu walaalaheenna ilaahay xoolaha siiya isa ku bixinay wajka xaaraamta ah taasna waa uga digahayaa waxaan leenahay dhammaanteen oona ku soo khatimahayaa dhammaanteen aan isu kaashanno sidaan shacabkeenna u difaacan lahayn sidaan shacabkeenna u ilaali lahayn sidaan ummaddeenna u badbaadi lahayn sidii waxay dhexdeenna aan isaga dhaafi lahayn sidii gacmaha aan isu qabsan lahayn sidii ummadda aan u horkici lahayn aan isu bahaysanna walaalayaal aan u danqanna shacabkeenna aan ka ilaalina gowraca noocaasoo kaleeta aan ka ilaalina ibaadinta noocaasoo kaleeta waxaan idin leenahay oo idinkugu baaqaynaa midnimo iyo horumar walaaltinimo iyo ayaan isugu baaqaynaa dhammaanteen waxaan idin leenahay shukran lakum wabilaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.